madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan oo booqasho ku jooga dalka ruushka ayaa sheegay in xidhiirka u dhexeeya turkiga iyo ruushku uu galay marxalad aad uga duwan tii hore. erdogan ayaa sidaasi ka sheegay magaalada san petersburg ee dalka ruushka, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne vladimir putin. safarkan ayaa kii ugu horreeyay ee uu madaxweynaha turkiga dibadda ugu baxo tan iyo markii uu dhicisoobay afgembi la rabay in talada looga rido. madaxweynaha ruushka vladimir putin ayaa sheegay in booqashada erdogan ee xilligan iyada oo dalkiisa ay xiisad siyaasadeed ka jirto ay muujinayso in labada dal ay ka go'an tahay in la xoojiyo xidhiirka u dhexeeya. madaxweynaha dalka ruushka vladimir putin ayaa sheegay in ruushka iyo turkiga ay mabda ahaan isku raacsan yihiin xalinta khilaafaadka suuriya. waxa uu hase yeeshee sheegay in xoogaha ay ku kala aragti duwan yihiin sidii hadafkaasi loo gaari lahaa, sidaas darteedna ay sii wadi doonaan wadahadallada. waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii uu kulan magaalada st petersburg ee dalka ruushka kula qaatay madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan. kulankaasi waxaa loo arkayey inuu yahay mid muujinaya in dib u heshiisiin ay dhex martay labada dal oo xiriirkooda uu dhaawac soo gaaray kol hore. madaxweyne putin ayaa kulanka labada dhinac ku tilmaamay mid muhiim ah. понятно что эта встреча имеет очень важное значение для дальнейшей судьбы kulankan waxa uu muhiim u yahay xiriirka mustaqbalka ruushka iyo turkiga. wadahadallo wax ku ool ah ayaan ka yeelanay arrimo badan oo qusaya labadeena dal iyo caalamkuba. xilliyo aad u adag ayayna soo maray taariikhda labadeena dal, balse xurmeyn aan wadaagnay ayaa ka qaalib noqotay waxaasoo idil. inkastoo xaalad adag ay turkiga siyaasad ahaan ka taagan tahay, haddana in mr erdogan uu noo yimaado waa tallaabo soo dhoweyn leh, waxaynana tusinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan xiriirka labadeena dal dib u soo celinno.